guddoomiyaha degmada markay gobolka Shabeellaha Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafo ayaa kulan looga hadlayay sida ay isay kaashan lahaa amniga iyo wacyigelinta bulshada la qaatay odayaasha dhaqanka degmada iyo guud ahaan deegaanada hoostaga degmada kaasoo ka dhacay deegaanka Buufbacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday in maamulka ay kala shaqeyn doonaan wax walba oo lagu horumarinayo degmada iyo guud ahaan gobolka. Waxaan idin dhahay dadka koonfur galbeed ku abtirsanay dad walaal ee waay, dad dowlad jecel waay, dad diin jecel waay, dad walaalnimada jecel waay, dad daris jecel waay. Marka waxa waaye dowladda aan taageerno, dowlad la'aan wax jiro ma jiro. Dowladda rabtaba dowlad jecel waa laydinku og yahay koonfur galbeed, heer koonfur galbeed dadku absirsadaan. Dowlad jecelkii hala wado, dowladda hala taageero, diintina hala ogaado. Marka in la safiiriyo, laisku qolob qolob isqabsato, sharcigana ma ogolo. Dowladna ma ogol, diinna ma ogol. Cabdullaahi Cali Axmed Waafo guddoomiyaha degmada markaa ayaa ku booriyay odayaasha dhaqanka inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada isagoo intaas ku daray inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shabaab inaan la dagaalanno aan ka midaysnaan ayaan rabaa, shabaab inaan ka hortagnaan rabnaa. Shabaab waayeel ay leedahay, dhalinyaro ayay leedahay, war waayeeloo waayeelka shabaabku aad ku toos, dhalinyaro dhalinyarada shabaabta ku aaday ku toos. Aan iska dhaqin, aan iska dhicin, aan ka hortagno, aan iska dhaafno. Shabaab inayna dulleysato qof Ilaahay cabsigiis ka soo tegay oo naftaada aan waxba galabsanin, dembi aan lahaynin, dembi aan gelin, inay goyso qofkii doonayo. Iska dhici qofkaas. Kulanka maamulka degmada marka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa ku soo aadaya iyadoo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ka socdaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo lagula wareegay deegaano ka tirsan gobolka iyo guud ahaan dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.